waxaan u wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos ah idinka soo gudbinayno studiyahena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijkii halgameyaashii reer Jabuuti ee Ilaahay u naxariistay Cumar Cismaan Raabi iyo Cumar Cilmi Khayre oo isagoo jooga Jabuuti, aan khadka telefoonka toddobaadkii hore kula xidhiidhay. Waxay labaduba ahaayeen labadii nin ee lagu bedeshay danjirihii Faransiiska ee magaalada Muqdisho ama Soomaaliya u fadhiyay dalka Faransiiska. Labada ninba sida aan idiin sheegay, Cumar Cilmi Khayre oo haatan khadka telefoonka ee magaalada Jabuuti ku jira, waxaa la xidhay 27 January 1970. Waxaana la soo daayay markaasi 1975 labadooda oo lagu kala bedeshay ama markaasi la isku bedelay iyadoo ay hawshaasi ka dhacday magaalada Cadan ee waddanka Yemen, halkii ayaynu ka sii anba qaadi doonaa markii nimankaasi xornimadooda dib loogu soo celiyey, bal waxa ay faleen iyo wixii ka dambeeyey. Marka horese aan mar kale soo dhaweeyo, Cumar Cilmi Khayre, mar kale ku soo dhawow Somali American TV. Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, waxaan ka bilaabaynaa Cumarow, markii laydi sii daayay aad xornimadiidna hesheen ee magaalada Cadan laydinku kala bedeshay idinka iyo safiirkii Faransiiska, intaa kadib maxaa ku xigay, maxaase dhacay, xaggee tagteen? Waxaan bishii julay tagnay Muqdisho, waxaa aeroportka lagu soo dhaweeyey jabhadii FLCS ninkii madaxa ka ahaa ee Aadan Roble iyo leh qolooyin sekuriteti Soomaalida kamida oo aan ka xasuusanahay inuu nool yahay, in kale ninkaa iminka ma aqaane ee Xasan Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, yaana soo dhaweeyey bay. Waxaa la nageeyey maaragtay xaafadii Aadan Roble madaxii jabhadda, halka muddo 7 bisha ayaan halka xaafadda joognay. markii dambena waxaa la nageeyey hoteelka Taleex bay dawladdu la siisay oo halkaa ku degnay bay ahay. Waxaa bisha juun 7-deedii Axmed Saleeman Dable ayaa na qaabilay labada iyada, wuxuu naga yidhi kolkaan digadii sheekaysanay, wuxuu naga yidhi shaqo iyaan labadiinaba idi geynaynaa, waad shaqaynaysiinoo dowladdaad u shaqaynaysiinoo shaqaa labadiinaba idi geynaynaa. Waxaa nidhi raali ah walaalo, annagu de halkan baan ku jirnay, halkan baan u xidhnay, halkii maalintii la naqabtay gurigu nagaga dhacay baan gurigii ka qaadanaynaa, dalkii baan anu maaragtay dee dagaalkii sii wadaynaa, dee inaan gobonimadii dee sidii maaragtay dee loo gaadhi ayaan u dagaalamaynaa, raalli baad aanay tii waan ismahadsan tiin baan ka nidhi. Waaye sidaa baan dee Muqdisho haddeeddeed ku tagnay bay ahaydu, halkaa waxaa dee noo bilaabmay marka bisha 8-deedii waxaa waqtigaa ka yimiday Jabuuti ka socday gudaha magaalada Jabuuti oo hospital bay la odhan jiray ka socday, waqtigaa Itoobiya iyay soo mareen bay ahayd oo wadanada dee Afrika iyo Carabaha iyay marmarayeen, raggaas noo joojiya u kala dirdireen Itoobiyay soo mareen. Itoobiyay waxay soo yidhaahdeen Muqdisho yimaadeen, markaa dee halkaabaa ku qulannay annaguna, dowladda Soomaalidana inay dee wax yidhaahdaan bay doonayeen. intayna dowladdii Soomaalida wax odhanin, annagii dee reer Jabuuti ahayn baa wada hadallay, way noo warrameen inay dee Itoobiya soo mareen, ay soo heshiiyeen oy wax soo yidhaahdeen, iminkana halka yimaadeen. markaa dee waan dee aad baan u wada hadallay, waxaan ku heshiinay inaan wax qoro ini la yidhaahdo urur midaysan oo Jabuuti oo guri iyo dibadba midaysan inaan samaysanno, inaan iyagana hooy aada dee annagu hooy aadaan ka tirsanayn maaragtay golada iyada FLCS-ku, inaan iyagana kaxayno oon kambaalo shirki kambaalo
Why? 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 Why?
وهي وارو مجرا كبير واحد مسوت يجي وهم باركتي سلام سمير يصور كابو ملا جلا يابو هذا كان هو كان اللي واحد اللي هو مسوت يمين وارم مدعوين من جاري وانا واحد اللي مسوت يبينه إنه بهم أنا لو كان لو كان بارو ملاين الناس ده ما كان لي طب الحين أبوه وحويه الشركة من بلوني يلا بلاوي أوكي وحان أنا ifashayta dadna waxaan dalbanay dagaal qof maaragtay oo meesha ka qayb galay shirka iyo warkadaha uu dalbanay maashashki maaragtay la diinayay ee lagu galay shirka okay halka dagaalku qof falan masuuliyad afray ku jeeds baanahay ala roble barax xiiq iyo labada yadin inay la soo daayay iyanahay iyo shirki gudaha ka timid ee LBI shirki baan galay shirki wasiirada ayaa dee horta sida dacaanigu ay tahay ma bilaabaa shirkii baan galay shirki markaan galay markii la gaaday miligii ay jabhaduhu hadlayeen markaa waxaa jira beeraan gooli iyo oosaadiidi iyo diinikiseyo marka ayad ku qaadatay gobonimo iyo dowladeed dowladaha kolkaa ku joogtay maahine iyo annag annag iyo jabhada badan baa jiray bay ahay okay halka halka ay joojiyo shirkaan Umar Cilmi oo aad ka qayb gashay wadanka Uganda ee jabhadii kale iyana ay qayb idin kala ahaayeen waxaan doonayaa inaan dadku u iftiimino maadaama aan taariikh ka sheekeynayno dhowr qof halgamayaasha u soo halgamay xornimada wadanka Djibouti boqolaal qof ayay gaariyeen nin walba kaalin buu ku lahaa aan ku weydiiyo marka ugu horeysa Xasan Guuleed Abtidoon oo mar noqday madaxweynaha Djibouti kaalintee buu kaga jiray jabhadiina jabhada kuma jirin Xasan Guuleedna wuxuu ahaa dadkii gudaha joogay iyuu ahaa xisbigan LBI loogeenayo shan iyo toddobaatankii meelaha ilaa afar iyo toddobaatankii meelaha la bilaabay oo de xisbi jadiid ku ahaa wadanka iyo saniyeed bay ahayd oo LBI gaar oo magac kala lahay marka dhan saddex xisbi oo isku tagtay bay ahayd LBI iyo xisbi ilaayo xaraf laga soo qaaday xusbi ayaa diris waarax iyo le rag kale lahaayeen oo isla xaraf laga soo qaaday iyo le xusbiga Xasan Guuleed wax laga soo qaaday saddexda xusbi oo la isku daray baa LBI da min noqotay okay wayay marka goladii gudaha ay ahaayeen iyagu oo raggaas u doodayaashi gudaha raggii xusbiyadii gudaha ee isku tagi ka dagdagaa ka yeeba ayuu xusbigaayo halka soo baxay oo ay ummadda reer Djibouti daba joogtay okay gudoomiyaha jabhadiina xoreynta xeebta Soomaaliyeed waxa gudoomiyuhu ahaa Aadan Roble sidii horeba aad ugu sheegtay aan ku weydiiyey nin kale oo isaguna halgamayaasha taariikhda kula Djibouti taariikhda ballaaran ama taariikhda weyn waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Cabdiraxmaan Gabood ninka isaga wax aqoon ma u lahayn waan u lahaa saaxiibaan ahayn boo markaa dee wixii sidii aan mid tabo mariga aan kambaala tagayna kambaal joogo halkaa waan isku baranay oo ku saaxiibnayba Aadan Roble walaashii buuna qabood dee ciyaalkii ciyaal jabhadeed bayba ahaayeen oo maaragtay waxay ka mid ahaayeen jabhadayba dadkaasu ka mid ahaayeen Cabdiraxmaana raggii annaga naga horreeyey waa Djibouti sida aad runta waxaa soo maray aniyo saddex qaybood oo hal jana iyaa soo maray bay ahayd xarbi iyoba ugu horreeyey Cabdiraxmaan raggaa xarbigu ku jiro gruubka Arbiiskii baa la yidhaahdaa oo taariikhda meel bay ku leeyihiin oo Arbiiskii baa la yidhaahdaa gruubka waxaa halkii dambaysa ugu baxay bay ahayd oo Soomaaliyu tagay marka waxaa jira gruub kale oo la yidhaahdo BNB oo gruubkii xarbi raggii xarbi ka haray ee maaragtay kolka ama ka dacyara ama ay busga ay sameeyeen iyaguna labiyo lixdankii la sameeyey iyaa jira oo isaguna taariikhda meel kule waxaa kaloo jira FSSK oo sagaal iyo kontankii la sameeyey oo baarkiyadan oo dhan ka wada wey oo lixdankiina loo wareejiyey markii Soomaaliya gobonimada qaadatay Soomaaliya la geeyey baa jirtay laakiin kala lahayd kolka ay adan lagu sameeyey markii dambe saddex iyo lixdankii markii uu Aadan la aasaasay iyaa magi
markii hore laga bedelay oo FLCS loo bixiyey. Waayahay. Xilliga halganka aad ku jirteen xornimaduna ay soo dhaweyd oo ragaamkaad magacaawday halgamayaal u soo halgamay xornimada Jabuuti inay hesho aad si isku duubniya oo midnimo ah aad uga midaysnaydeen. Marka lasoo dhaafo aan ku weydiiyey su'aal kale oo ah madaxweynaha haatan Jabuuti xukuma madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isagu muxuu ahaan jiray xilliga markaad howlaha ku jirteen idinku? Ismaaciil wuxuu ahaa ciidamada booliska iyuu kamid ahaa. Marka anigu oo qool iskuma lahayn, isagoofaanihiisaan aqaano, walaalihii baan aqaano, sirciidii idiris iyo rag maaragtay yaan aqaanay, walaalihii ahaayo dee rag wanaagsan ahaayo halgankana ku jirayay yaan aqaanay. Isaga isma anaano quunin oo xataa wejigayo isma u quunin, laakiin ciidamada booliska iyuu ka mid ahaa. Waayahay. Xornimadii baa soo dhawaatay, taariikhda imika meesha aad maraysid halgankii xaguu kusoo gabagaboobay, sidee u qaadateen xornimadii reer Jabuuti haddii aad tihiin? Yaa idinka caawiyey, yaa gacan idin siiyey, sidee u guulaysateen? Waa weyn. Marka aan Kampala kasoo oo noqono, horta waxaa jiray problem ba aliyan jiray ba ahayd. Problemkaas wuxuu ahaa Itoobiya iyo mashkalad aad u weyn nagu ahayd oo gobonimada Jabuuti mashkalad weyn ku ahayd oo yacni rabtay inay qabsato oy xoog ku qabsato. Laakiin markii dhexayda guuxayna salaasa meesha ka tegin qoladii ciidamadu ay yimaadeen, waxaa deen haddee Soomaaliya oo dee iyaduna yaa jirtay dee iyadu walaalnimo inaan ku raacnay doonaysay inay xoog nagu qabsata ma rabin iyaduna dena labadaa dowladood baa aad iyo aad kokiraas iskugu hayso maaragtay tartan isku haysay. Laakiin dee labadu way noo kala roonaayeen oo Soomaaliya waxay maaragtay intii dee ay maxamed siyaad joogay wixii dee ay dasarayeen oo ay horay waxtar kale uma lahayn, laakiin way kordhiyeen oo aad iyo aad bay u kordhisay bay dowladdan waxay dareeyeen amba dhoofofka iyaga ha ahaato amba iyago oo maaragtay kolka deeshirarka ee Afrika la joogo la difaaco oo Itoobiya kolka ay marala marka aan hadalka annaga la nasiyeyo Itoobiya weerar nagu qaadi jirtay afka nagu qaadi jirtay ama dystopia anagee difaacaan ama afrikaanka kale iyo waxaan yahanoo maaragtay hanoola hadlaan oo warma ay yidhaahdiin. Laakiin dee Soomaaliya waxay aad iyo aad iyo difaacaysay labadooda iyaadee boor walba dushayada isku qabsan jiray oo marka annaga hadalka iyaga la nasiyey Itoobiya naga soo gasho iyade Soomaaliyana ka joogso oran jirtay dee halkaaba nabadoog isku qabsan jireen oo dee laba saacadood saacad u hadalkaasi labadooda la kala guri jiray. Haddana marka waxaa kan shirka Kambaala joogay wixii ka dambeeyey shirkaa xitaa ruuxadiisa iyuu uu ka dhacay bay ahayd moran aad u weyn Soomaaliya iyo Itoobiya uu dhex maray oo nimankii aan ka kacayna Muqdisho aan inay ka hadlaan aan doonaynay halkaa in FLCS ahaayeen gelinay shirkii aan gelinay iyo Itoobiya way garanaysa kolkii horena waan waxbaa nila qabanaynaabay ka tidhi ee halkii ka tidhi ha laga saaro dadka loodadii kale annaga shirka ka baxayna ay yidhaahdeen. Marka waxay noqotay problem bay Itoobiya aad iyo aad noogu haysay problemka iyagu jiro kolkaan Muqdisho kusoo noqonay 15-kii aakhirkiisii mashaakil baa dhacay Soomaali iyo FLCS dhexdeeda. Odayga madaxweynaha Allaahu naxariistee Maxamed Siyaad goor walba uu nala hadli jiro nala waaryaana raacayo inayna raacaan oo gol buu oran jiray. Jabuutiga de markaa waa la kala qaybsamay oo qaarna dee Soomaali wari waan doonaynaa waan raacaynaa bay yidhaahdeen. Qaarkayana waxaan nidhimay ma karayno walaalahayu maanta inaan idhaahno dalkayagu waa dal yar, waa dal 100 sannadood la gumaysanayay, waa dal aan maanta cilmi badan iyole wax badan iyole dhaqaalo badan iyo wax badan dadku ayna lahayn dee inaan bad kusoo dhexligna ma rabne eh. Waan dooni waan gobodayada gobonimada u qaadanaynaa baan barkayana nidi. Markii dambe barkayagii sidaa yiri iyaa dee la yar maaragto aada roogsi iyo dee rag yadi sidaa ahaa ayaa la yidhi hala xido oo aada roobnaa la naga xiday problem baa dee nagu bilaabmay bay ahayd oo annagiyo Soomaalidii iyo
ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون هنا
واي حسبي قرى لسمي حسبي قرى لسمي باركية كلنا والله نغاف اللغة ممنوعي ودنك وحال النقلية أفرتي يديبا لغونا واقع بشي مارس بشي صدحات أفرتي يديبا باركية لغونا واقع بشي صدحات سيدين دينا محكمة دان النقلية هيا محكمة دي قالت النقلية قال النقلية يديان النقلية أنا يوم ورقة يقال المحكمة وصورة مرنبة أيضا انتي يعني نبا إن نقوح الكويمة أن إيو للدعوة الحسمان إيو هنقوح الكبادنان فاق محكمة اللقو صورة حكومة هين هل كيبا لن نجوشي هذا يا عمر عثمان محال لديك حكومة هذا يا عمر عثمان رابي ما يخمر كي هرد يرين نعم يا فرانسيسكو ونقوح الكومة كي فرانسيسكا الشيس ها أوكي تيد حكومة هل كان معهين يعني محكمة ديبا لن نجوشي وحلا وحلا نقو جوجينا حير ضرر وين نعم رموك قال انه في يقول انه جوجي رجل سوى الجمي او لانه ويدي ولي وقاركي لانه ويدي قال كان ابن لاي واحد سميتين رد محاضوني لانه جيري وايا مركا انه قيب صدحات كسمين دون تاريخ دون او انا يا حين مد كل ما انكر يسمعني اللي بطونا بل وحن ربا انا كويدي سؤال كلا عمر علم خيري حبينك عالنك لساري چون تدبیر لاتی که دکونی استقلال بکولی تدبیر تواست که ودن کجبوتی آخر نمادی از صد گالنتن لاین صاحب حرای قار بدن کن فواین هلگما بدن ای نفت و دخورین مرکی گانتا لدن کسای همین که فرحت داد استدای انتن لقب فرحه. یه اتمن او علیو یهان دن ما مسکونی کردم داد که فرحت میشی. Anaga Rudy Bagara Hante, but Kayagi Magaran is at the Badano, or the Disaker, or Maratina, or like a Captain Maratina, or Yami, Muka Uda Tiba Jira, Tanin in Tiba Jiro, or Tisha, Maratina, and Devanaya, Marka Alakaladaro, and Devanaya, or Tiba Jira, or Mofrabu, and half or half is not. Okay, hey. Marka Wahwichin Ad Marak Tayan, the Shuhur Kalamuta Yan, which is the Shuhur Ad, we know the Yan Kamai or Hitilo or Marak Tayan, but we hit the Sarna, you will do come behind Marak Tayan, you waha on Hella into Ulegia, Yatima Ulegia. يعني شعور كله يعني لحين همينك وآدي آدي آدي وحنا صوتهم كره أنا هاي كيف رح بيضوا وحقك انت سين ما انت كنتو تشيني انه هراي نوسيس عندنا وحين تاكدن بي وحين عاي رقيني هالقمياشها امن كان نول سيدي آد مريه وقرتين سيدي الله يذين احترامه قدرين ترهير جبوتي اي حكومة دبا يذين هيان iyo hadii aan qadarin ba laydin hayn oo shacabka ka midhiin dib baynu soo wareysan doonaa inta ka horreysa barnaamijkaasi Umar Cilmi Khayre aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya mar kale inshaallah نفتو وصهري وصهري حرنمذي أما حرنمذا هاتنا يكون نالوني سو جبوتي وحنو برامش كان كبلوني لبدي نين فرانسيسكا أما دنشرا فرانسيسكا لقوبة دشمركي لاف دبي لبدي نين أوكلاها عمر علم خيرة وسو هاتن خدك تلفون كم جاد جبوتي أنا كل هذي إيو عمر عثمان رابي أو يسو جيريو ذي أما تي الله أتمي إلهي تشني الرحمة هسي داود يل تاني كل كائن دمين تاني برامش كقريب تصدحات كوكل مدونه إنه وكسي بلابي دونه مركي حرني مذا يجبوتي قالتي وحي كدم بي وحيبها يضروفها أي صمرتي أو مر صدحات أن كل غدون عمر علمي خيره أنت كهرس داود يل وعلى حراره أو إنك تجسيد أيوه نبت قليل